waxa maanta kulan ballaaran isugu yimi beeralayda deegaanada degmada Ceelafweyn gobolkaasi Sanaag iyagoo ka deeriyay xaaladda adag ee abaaradii ka jirta deegaanadaasi waxayna xukuumadda Somaliland ka codsadeen inay ka caawiyaan qalabka beeraha lagu qoto maadaama xilli roobaadkii dhow yahay xoolahoodiina ay gebi ahaantoodba ka dhamaadeen waxaana hadaladoodii ka mid inta wax beerataa waxbay beeran jireen oo iyaga iskharsh garan jireen oo iyaga qofku dadku xoolo lahaa laakiin maanta dadku waxba ma hayaan xoolo way dhamaadeen sida laajiga dawladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa oo qayladaan dheer af labadii daanaanu yeerayna in dadka la soo gaaro oo laga caawiyo dhinaca beeraha taas oo ay ahayd ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Musabbix Cabdi idina waxaan idinka doonaynaa wixii gargaar ay lahayd beeralay waa agab waa mishiino waa aqoon waa qalab in la soo gaadhaan daladan oo dalad aad u ballaaran oo midaysan oo ku midaysan inay midnimo kula soo baxaan magaceedana la yiraahdo midnimo la yiraahdaa looguna soo hagaagayo waxaanu u baahanahay mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha wasiirka dakhliga ka beeraha in il dheeraada lagu arko dadkan oo dad nabadaya oo gacanta haysta afar baa walaala col iyo abaar waa walaalo nabad iyo caanana waa walaalo labadii ugu daraabana haysta waxaanu doonaynaa inaanu u jeesano dhinaca dhulbeereedka iyo nabad waxaan aaminsanahay haddii nala gacan qabto oo degmada Ceelafweyn kaliya la gacan qabto in ay ku filaan doonto Somaliland waxyaabaha dibadda ka keento wadamada deriska ka yimaada inay wax badan laga kaaftoomi doonaan aaminsanahay marka waxaanu leenahay oo ku celcelinaynaa in barnaamijkana laga taageero isku wada mid baanu nahay beeruhu waxay leeyihiin beer haddii ay badankeeda leeyahay dusha iyo beer riiga iyo beer haddii ay badankeeda leeyahay beer xareedaada iyo beer togog jiro haddii ay badankeeda ilaaga ka laalaada waxaas oo dhan bay leeyihiin waxaas oo dhan baa baahidoodii lala soo shiray waxaanu isugu nimid bishii saddexaad lixdeedii beeralayda soona Ceelafweyn iyo Ceelafweyn gudaheedaba iyo aniga oo ah iskaashatooyin urur dalada ku midoobay oo haddii alla beedankeeda leeyahay gamcaha haysta oo doonaya inay wax la soo baxaan qayladaan baanu markaa halkan ka direynaa baaq iyo qayladaan iyo codsiba qoli way baxeen dadka markaa waxa awoodda la saaray dhulka awoodda la saaraya dhulkana wuxuu rabaa de wax lagu wax laga qabsado dadku haday dhulka wax kala soo baxaan ma tahriibeen isma waayeen wasan aaminsanahay dadka camal laan bay sugeysay waxaan u baahanahay dalka in lagu caawiyo dadka la caawiyo oo beeraha lagu caawiyo wax soo saarka lagu caawiyo si ay dadku dhulkooda wax kala soo baxaan waa Maxamed Shuute telefishinka qaranka Somaliland